waxaan maanta idin hayaa qiso aad u xanuun badan oo qalbiga taabanaysa kana hadlaysa jacaylka hooyo, nafhurkeeda iyo sida ay mararka qaar u qarinayso dhibaatadeeda si ay ubadkeeda u farxaan. qisadan waxay iftiiminaysaa dulqaadka, saboolnimada iyo dadaalka aan la arkin ee hooyo kasta u gasho caruurteeda, iyadoo mar walba ka hormarinaysa nafteeda. waa qiso aad u xanuun badan oo murugo leh oo ina xasuusinaysa qiimaha hooyada iyo waajibka naga saaran inaan qadarino inta ay nooshahay. waxaan maanta idin hayaa qiso aad u xanuun badan oo uu nala soo wadaagay mid ka mid ah asxaabta nagu xiran. balse intaanan u gudagelin qisadan, waxaan kaa codsanayaa haddii markaagii kugu horreysay aad tahay oo aad soo booqato janalkeena qiso qarsoon inaad sabskribe inoo saarto, gambaleelkana aad furagato si mar walbo qisooyinka halkan aan kusoo gudbinno ay kuu soo gaaraan. muuqaalkan laygarey oo u sheergarey saaxiib adiga oo kale ah. qaybta faalladana nagula wadaag qisada aad doonayso misena aad jeceshahay inaan halkan kusoo baahino. nolosha mararka qaar waxay ina baraysaa casharo aan laga baran karin buugaag ama dugsi, balse laga dhaxlo qalbiyada dadka nagu dhow, gaar ahaan hooyo. qisooyinka qaarkood ma aha oo keliya sheekooyin, balse waa muraayad ka turjumaysa jacayl, samir iyo nafurid aan xad lahayn. hooyadu waa qofka keliya ee mar walba diyaar u ah inay nafteeda u hurto ubadkeeda, iyadoo mararka qaar ku daboolaysa xaqiiqo beenaad yaryar oo ay ku ilaalinayso qalbigeenna iyo nolosheenna. qisadan waa mid xanuun badan oo qalbiga taabanaysa, waana mid ka mid ah qiisooyinka nolosha dhabta ah ee muujinaya heerka uu gaarsiisan yahay jaceylka hooyo. waa sheeko ka hadlaysa saboolnimo, dulqaad iyo hooyo si qarsoodi ah ugu horeysa wax walbo si ay ubadkeeda u badbaadiso. qof kasta oo dhagaysto qisadan wuxuu dareemi doonaa culayska jacaylkaas, wuxuuna xasuusan doonaa qiimaha hooyada. haddaba aan kuu bilaabo qisada. waxaan ahaa wiilka keliya ee waalidkay. waxaan ahayn qoys aad u sabool ah oo aan marar badan helin wax ay cunaan. haddii aan maalin helno wax yar oo bariis ah oo aan ku qadayno, hooyaday saxankeeda ayay ka soo ridi jirtay bariiska, waxayna oran jirtay, hooyo cun, aniga baahi ima hayso. taasina waxay ahayd beentii koowaad ee hooyaday ii sheegtay. markaan wax yar weynaaday, hooyaday waxay u kici jirtay badda si ay noogu soo dabto kalluun. markay hesho hal kalluun, guriga ayay u soo ordi jirtay si ay noogu kariso. maalin ayay soo heshay 2 kalluun. markay karisay, aniga waxaan cunayay hilibka kalluunka, hooyadayna waxay cunaysay misena ay kala bixaysay waxa yaryar ee ku haray lafaha dhexdooda. waxaan hordhigay kalluunkii labaad, waxaana ku idhi, hooyo cun. waxayna ii sheegtay inay dhargan tahay oo ay igu soo celisay iyadoo tidhi, hooyo cun, kana soo ma ogid inaan kalluunka aan jeclayn. taasi waxay ahayd beentii labaad ee hooyaday ii sheegtay. markaan madarasada galay, ma aanan haysan wax aan ku bixiyo qarashaadka iskuulka. hooyaday waxay u kacday suuqa, waxayna heshiis la gashay nin dukaanle ah inay alaabtiisa guryaha u wareejiso oo dadka tusto. habeen qabow iyo roob badan oo da'ayeen ayaan gurigeenna ka waayay hooyaday. markaan raadiyey, waxaan arkay iyadoo alaab xambaarsan albaabada xaafadaha garaacaysa. waxaan idhi, hooyo, waa daashay, qabowna wuu jiraa, kaalay aan nasanno. waxay iigu jawaabtay, hooyo, aniga ma daalani. taasina waxay ahayd beentii saddexaad ee hooyaday ii sheegtay. maalin aan iskuulka ku lahaa imtixaan, hooyaday waxay ku adkaysatay inay ila timaado. markaan galay fasalka bannaanka ayay qorraxdu igu sugtay. markaan soo baxay, si diiran ayay ii qabatay. ilaahayna waa iiga rajaysay inaan guulaysto.
waxay ii soo gaday biyo qabow oo aad u macaan badan. Markaan cabay waxaan arkay hooyo oo dhidid ka da'ayo. Waxaan siiyey biyihii waxayna igu tiri hooyo cab aniga oon imahaaye. Taasina waxay ahayd beentii afraad ee hooyaday ay ii sheegtay. Kadib aabbahay ayaa dhintay. Hooyadayna waxay noqotay aabbe iyo hooyo labadaba. Waxaa ku qasab noqotay inay daboosho baahideenna oo dhan. Noloshuna way sii adkaatay. Waxaan lahayn deris adeerkay ah oo mararka qaarna siin jiray wax yar oo aan ku daboolno baahida. Dadkii markay arkeen xaaladeenna waxay hooyaday kula taliyeen inay guursato nin biilka ka bixiya maadaama ay dad da'yar tahay. Laakiin hooyaday way diiday iyadoo tiri anigu jacayl ima hayo. Taasina waxay ahayd beentii shanaad ee hooyaday ii sheegtay. Markaan jaamacadda dhameeyay waxaan helay shaqo fiican. Waxaan is iri waa waqtigii hooyaday nasan lahayd, laakiin xaaladeeda caafimaad way liidatay. Waxayna weli ku iibin jirtay khudaar miis yar. Waxaan isku dayay inaan siiyo qayb ka mid ah mushaarkayga si ay u nasato, balse way iga diiday. Waxayna igu tiri hooyo lacagtaada iska hayso, aniga waan haystaa wax igu filan. Taasina waxay ahayd beentii lixaad ee hooyaday ay ii sheegtay. Anigoo shaqeeya ayaan sii watay jaamacadda heerka master degree-ga. Waan dhameeyay, waan dallacay, mushaarkaygana waa la kordhiyey. Shirkaddii aan ka shaqaynayna waxay i siisay fursad aan dibadda kaga shaqeeyo. Aad baan u farxay. Markaan safray waxaan la xiriiray hooyaday oo ku iri hooyo kaale halkan ila noolow. Waxayna iigu jawaabtay hooyo aniga kama caada dhiganin nolosha sarsare ee halkayga ii dhaaf. Taasina waxay ahayd beentii toddobaad ee hooyaday ay ii sheegtay. Hooyaday way duqowday. Waxaa ku dhacay xanuun daran. Waxay u baahatay qof la jooga. Aniguna aad baan ugu fogaa. Markii aan u imid waxaan arkay iyadoo sariir jiifta oo aan kici karin. Markay aragtay way i qosashay. Anigana aad baan u ooyay maxaa yeelay aad bay u daciiftay oo isbedeshay. Ilintaydana ma celin karin. Hooyaday waxay igu tiri ha ooyin, xanuun ima hayo. Taasina waxay ahayd beentii sideedaad ee hooyaday ii sheegto. Markay sidaas tiri indhaha ayay xirtay. Mar dambana ma aysan furin, taasoo la mid ah inay hooyaday ay ahayd maalintii ugu dambeysay nolosheeda adduunka ayna dhimatay. Ilaahay ha u naxariisto. Qisadan ma ahan oo keliya sheeko, waa xasuusin qoto dheer oo ku saabsan qiimaha hooyada. Hooyo waa qofka keliya ee si dhab ah kuu jecel adigoon waxba haysan, kuu huraya wax kasta oo aad leedahay, even haddii ay ku qasbanaato inay ku qanciso beena yaryar si aad u faraxsanaato. Qof kasta oo alla ku manaystay hooyo nool waa inuu ogaadaa inuu u hayo hanti aan la qiyaasi karin. Ha sugin biri, ha sugin waqti dambe. Maanta u naxariiso, maanta u adeeg, maanta ka farxi, sababtoo ah maalinta aad weydo wax walba way ka daahi doonaan. Qof kasta oo hooyadiis geeriyootay ha iloobin dadaalkeedii, huritaankeedii iyo jaceylkeedii ay ku siinaysay. U ducee, sadaqa u bixi oo xusuusteeda wanaag ku nolow. Hooyo waa iftiin, hooyo waa naxariis, hooyo waa nolol. Saaxiibayaal, halkaas ayay ku eg tahay qisadeenna aan maanta idinla wadaagay oo uu nala soo wadaagay mid ka mid ah asxaabta nagu xiran channelkeena Qiso Qarsoon. Haddii markaa kugu horreysay ay tahay oo aadna soo booqatay, subscribe inoo saar, qaybta gambaleelkana furo si mar walba ay kuu soo gaaraan qisooyinka aan halkan kusoo baahino. Sidoo kaleetana muuqaalkan like grey, share grey. Sidoo kale qaybta faalladana nagula wadaag qisooyinka ama qisada aad jeceshahay inaan halkan kusoo baahino. Haddii xitaa aad haysid mid adiga, qaybta faallada nagula wadaag. Waad ku mahadsantihiin la socodkiina mar walba.